kusoo dhawaada warka subaxnimo calanseeda media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe, share, mobaylka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa subaxnimo axad ah, qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo. Wararka beesha hawiya oo afka furtay, isla markaasina hanjabaad culus u jeediyay fila Soomaaliya. Madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waxa uu yidhi 7 bilood ayaa idiin harsan haddii aad naga qabo waysan 4 waraabe oo magaalada Muqdisho aad ku soo daysayn, ogaada inaad dagaal naygu qaadi doono. Wabar socdaal wabar raage ayaa afka furtay, isla markaasina 4 qodob soo saaray. Waxa uu yidhi garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa laga eryay, ayuu yidhi shaqaalihii waxaana la geeyey, ayuu yidhi dab laga soo qaaday gedo iyo caabud waq iyo garbaharay. Sidoo kale waxa uu yidhi xabsiga dhexe taliya shub waa dhammeeyey maxaabiistii, isla markaasina dad aad u fara badan ayuu gudaha maxaabiista ah ku dilayaa, isla markaasina asigoo laga keenay magaalada Baydhabo. Waxa uu yidhi taliyaha booliiska Master Xijaar waa xirtay waddooyinkii xamar, dadkii afduub iyo cabburin ayuu isugu daray, isla markaasina 70 qofood ayaa ku maqan. Sidoo kale waxa uu sheegay garsoore ka yimid Hargeysa ayaa reer Muqdisho ka qaado lacago baad ah, wuxuuna u xukumaa ciddii lacag siiso. Sidaasi waxaa ku qudbeeyey wabar socdaal wabar raage. Wabarka ayaa sidoo kale sheegay in farmaajo asigoo dalkani u dhaartay muddo 3 sano ah shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku jiraan, ayuu yidhi cabburin. Wabarka waxa uu yidhi 4 dhuruwaa ama waraabe ayuu beledkan Muqdisho kusoo daayay, isla markaasina waa inuu naga qabtaa, haddii uu naga qabo waayane wax kale ayaa dhacaya. Qodobka ugu horreeya ayaa waxa uu yidhi ninka garsoorka la keenay ee Hargeysa laga keenay, dadkii ayuu lacaga baada ka qaataa, isla markaasina ciddii lacag siisa ayuu xukumaa. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha booliiska taliye Xijaar maalintii la magacaabay ilaa maanta ay 70 dhalinyaro ahay ku maqan tahay, isla markaasina waxa uu yidhi wabarka taliye Xijaar habeenkii shacabka bandow ayuu saaray, subaxiina askartii ayuu isku darayaa. Ood waad aragteen maalmihii lasoo dhaafay in askarta aad isku laayeen kuna dagaalameen gudaha magaalada Muqdisho. Ninka 3aad ayuu ku sheegay Koonfur Galbeed laga keenay, dadkii ayuu xabsiga ku dirayaa waa taliye Shure, isla markaasina qaarkood ayuu xabsiyada nafta ugu keenay. Waxa uu yidhi wabarka qodobka 4aad ninka garoonka loo dhiibay oo lagu magacaabo Abshir, wixii shaqaalo ahaa oo magaaladan u dhashay dhammaan waa uu ka wada qaaday, wuxuuna u dhiibay dad uu ka keenay garbaharay iyo beled xaawo oo ku jifa ah madaxweyne farmaajo, isla markaasina shaqaalaysiiyey. Wabarka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi waxaan dacwo ka nahay 4 nin oo waraabayaasha ah. Wabarka waxa uu yidhi farmaajo waa og yahay, haddii uusan ogeyna shacabkan Muqdisho gacmaha ma la'a oo aqliga ma la'a, ayuu yidhi, ee waxaa ilaalinaynaa sharciga. Sidoo kale ogaada, ayuu yidhi madaxweyne farmaajo Qeyre, 7 bil ayaa idin hartay, ee sharciga ayaanu ilaalinaynaa. Wabarka ayaa sii raaciya waxa uu yidhi haddii kale maahino wallaahi ayaan ku dhaartay 7 bil laysla sugi maayo oo waa layska keen celinayaa, isla markaasina 7 bil intaa la gaarinbo waa kala bixinaa. Dhanka kale waxa uu si xun u weeraray ra-iisul wasaare Qeyre, waxaana uu yidhi Qeyre maahino mudane kursiga aniga igu matashaa, hawiya ayaad u matashaa, dadkaana dadka ka dhici, dowladda ayaad geeska maamushaa, waan ogahay in aadan matalin hawiya oo aad dad kale ugu fadhiso kursiga. Qeyre dadkaasi wax ka qabo, haddii kale maahino waad isla wada dhacaysaan, ayuu yidhi dhammaantiin kursiga aad hawiya ugu fadhisid, haddii aadan shaqadii lagu idmaday aadan ugu qabanin shacabka reer Muqdisho, ayuu yidhi. Maanta laga bilaabo waxa uu yidhi waan qaadacnay Qeyre, aadna waad dhacaysaa insha allah. Sidoo kale odayaashii meesha ku shirayay ayaa gebi ahaantoodba xamar ku dhawaaqay, Qeyre waan qaadacnay oo kursiga annaga naguma matalo oo cid kale ayuu ku matalaa. Dhinaca kale xog arrin cusub oo kusoo korortay khilaafka Saciid Dani iyo Axmed Garaash, isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxaya. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka socda dadaallo xal loogu raadinayo khilaaf xoog leh oo ka dhex oloosan madaxweynaha Puntland Saciid Dani iyo ku-xigeenkiisa ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayuu khilaafkooda bannaanka usoo baxay kadib markii xafiiska madaxweyne Dani 14-aad bishan ay kasoo baxday digreeto uu ku magacaabay taliyaha iyo taliye ku-xigeenka madaxtooyada Puntland. Axmed Garaash ayaa ku adkaystay in madaxweynuhu uusan kala tashanin magacaabidda taliyayaasha, isagoo soo saaray isla maalintaasi digreeto uu ku korinayo tii madaxweyne Dani. Siyaasiinta xubnaha ka tirsan golaha Puntland iyo istimada dhaqanka ayaa ku soo baxay khilaafka ka dhex qarxay labadani mas-uul, waxayna haatan ku howlan yihiin xalinta khilaafkaasi sida ay sheegeen xubno qayb ka ahaa waanwaanta iminka socoto. Dhinacyada ku howlan xal u helidda khilaafka Dani iyo Garaash weli uma suurta gelin, sida aan xogta ku helayno, inay isu soo horfadhiistaan, balse waxa ay sheegeen in midba mar ay kula xiriireen telefoonka si ay ugu qanciyaan waanwaan, isla markaasina isu soo horfadhiistaan. Xubnaha isugu jira siyaasiyiinta iyo isimada ee ku howlan dhammaystirka khilaafkaasi waxa ay sheegeen in Puntland
aysan maanta xamili karin khilaaf miisaanka intaas dhan leh, iyadoona ay xusid mudan tahay in Puntland ay safka hore uga jirto gobollada dalka ee faraha ba'an ee ku haya cudurka caabuqa 19 iyo ayaxa ka dilaacay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xaalado bini'aadinimo oo ka dhashay daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Bari, waxaana weli gurmad u baahan dadkii ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobkii guga, iyadoo meelaha qaar laga cabsi qabo inay ku dhuftaan daad hor leh isla markaasina dhibaato geysta. Inta badan siyaasiyiinta reer Puntland ayaa qaba in iyadoo la fiirinayo caqabadahaasi aysan Puntland xamili karin khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ah hoggaankii ugu sarreeyay ee maamulka, waxayna ku dadaalayaan dhammaystirka khilaafkaasi isla markaasina ay gebi ahaanba soo afjaraan. Dhinaca kale, wasiirad Fauci oo shaacisay tirada dadkii ugu dambeeyey ee laga helay cudurka caabuqa 19, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Fauci Abikar Nuur ayaa xaqiijisay in la diiwaangeliyey 73 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 ah, 13 qofood oo xanuunka ka bogsaday iyo 2 bukaan oo cudurkaasi u geeriyooday. Marwo Fauci Abikar Nuur ayaa sheegtay in xaalada cusub laga diiwaangeliyey Puntland 25 qof, Somaliland 19 qof, gobolka Banaadir 17 qof, iyo Koonfur Galbeed oo 12 bukaanada cusub, 51 ayaa rag ah, 22 waa haween. 1,357 xaaladood oo caabuqa 19 ayaa guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey, 448 ayaa guud ahaan ka bogsatay, geeriduna waxay gaartay 55 qofood. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Fauci ayaa ku baaqday in wadajir looga qayb qaato dadaallada lagu xakameynayo faafidda caabuqa 19, in dadka waaweyn, dadka xanuunada gaarka qaba si gaar ah xaaladooda looga taxnaado ama looga taxadiriyey, in wacyigelin iyo talooyin caafimaad si saxan loogu dhaqmo isla markaasina talooyinka la qaato. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa loogu digayaa dhammaan gobollada dalka jooga inay ka waantoobaadaan sidii hore, inay u noolaadaan isla markaasina isjiraan meelaha la kulmayaan iyo meelaha tirada badan ay tagayaan inay iska joojiyaan. Dhinaca kale, ganacsada mira indha yare oo ka hadlay in beertiisa lagu kala wareejiyey Silva Romaniya iyo Al-Shabaab lacagtaasi ay qaadatay, isla markaasina wax beena ku tilmaamay kadib markii warbaahinta dalka Talyaaniga qaarkood ay baahiyeen in Silvia Romaniya ay ahayd gabar u dhalatay dalkaasi Talyaaniga, isla markaasi maxbuus ahaan ay u haysteen ururka Al-Shabaab in lagu kala wareegay siidaynteeda beerta mira. Cismaan Warsame Mira indha yare oo ku taala degmada Abgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay ganacsada mira indha yare. Wargeyska Dal Republika xogta baahiyey ayaa yiri isdhaafsiga Silva Romaniya iyo lacagta madax furashada ayaa ka dhacay meel u dhow beerta Xaaji Mire indha yare oo ahaa mudane xubin ka ahaa kooxdii Il Manifesto, taasi oo 1989 iyada oo uu hagi jiray ama uu hagayay qareen Dr. Ismaaciil Jimcaale Cusub, taasoo kasoo horjeestay madaxweyne Siyaad Barre. Mire indha yare oo ah guddoomiyaha qaybta beeraha ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, isla markaana maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin cid beertiisa kula wareegtay Silvia Romaniya, hadalkaana uu yahay waxba kama jiraan sida uu hadalka u dhigay. Mira indha yare ayaa sheegay in uusan ku lug lahayn arrintaasi haweeneydaasi, isla markaana beertiisa aysan ahayn goobta lagula kala wareegay, balse warbaahinta qaar xogta si qaldan ay ku gaartay. Waxaan beeninayaa wararka sheegaya in beertayda oo Afgooye ku taala lagula kala wareegay haweeneydii Talyaaniga ahayd, ayuu yiri Mira indha yare. Sidoo kale waxa uu iska fogeeyey ku lug lahaanshaha arrimaha siyaasadda, isagoo dalbaday in aan laga been sheegin beertiisa, isla markaasina warkaasi uu yahay war been ahi. Siidaynta Silva Romaniya ayaa waxaa ka qayb qaatay sida la sheegay sirdoonka Talyaaniga, Turkiga, Qatar iyo Soomaaliya, waxaana maalmo ka hor dib loogu celiyey dalkeeda hooyo ee Talyaaniga. Silva ayaa lagu siidaayey lacag madax furasho ah oo cadadkeeda uusan caddayn, isla markaasina si saxi loo shaacinin, walow iminka ee ayada dib dambe kasoo sheegi doonto. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo diyaarad deeqsida kasoo dejisay magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fauci Abukar Nuur ayaa safiirka Qatar ee Soomaaliya ka gudoontay daawo iyo agab caafimaad oo dowladda Qatar ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ayaa dowladda Qatar ugu mahad celisay taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin, iyo gurmadka degdega ah ee xilliyada xaaladaha adag
ee dalka uu ku jiro isla markaasina inta badan baaqida dowladda Soomaaliya ka soo jawaabo munaasabada deeqdaasi lagula kala wareegay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka caafimaadka iyo saraakiil ka socota safaaradda qatar ay ku leedahay magaalada muqdisho deeqahan ka timid dowladda qatar ayaa qayb ka qaadanaysa dadaallada ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto sidii looga hortagi lahaa faafinta cudurka caabuqa 19 ee dhibaato fara badan ku haya adduunka intiisa kale dhaqaalihii adduunkana dhulka la galay dowladda oo dadaal xooggan ugu jirta ka hortagga iyo xakamaynta cudurka halista badan ee caabuqa 19 ayaa qalabkani u adeegsanaysa dagaalka loogula jiro xakamaynta faafinta cudurka caabuqa 19 ee dalka uu ku jiro diyaarad qatar imaraatis air force ayaa lagu keenay gaadiidka isla markaasina qalabkani caafimaadka ah lagu keenay magaalada muqdisho ayaana u baahan qalabkani sidoo kale magaalooyinka qaar ee dalka ayaa waxa uu ku baahay cudurka caabuqa 19 sida hadda soo sheegnay somaliland puntland iyo koonfur galbeed sidaasi ayaana la doonayaa in dowladda federaalka soomaaliya ugu qaybiso arrimaha caafimaadka iyo gargaarada lasoo gaarsiiyo inay gaarsiiso gobollada dalka